kulamada horyaalada Yurub waxaa habeenkii xalay ahayd ciyaaray kooxo kala duwan oo ka dhisnay ilaa afar dal. Haddaynu ka horreynay Ingiriiska, Newcastle iyo Leicester City ayaa isku hor yimid, iyadoo Newcastle ay ku badisay 2-1. West Ham iyo Burnley ciyaartoodu waxay ku dhammaatay 1-1. FA Cup-ka, Chelsea iyo Crystal Palace ayaa isku hor yimid, iyadoo Chelsea ay ku badisay 2-0. Dhinaca Spain, Sevilla iyo Real Madrid, Real Madrid ayaa ku badisay 3-2. Atletico Madrid iyo Espanyol, Atletico Madrid ayaa ku badisay 2-1. Dhinaca Germany, Bayern Munich iyo Arminia Bielefeld, Bayern Munich ayaa ku badisay 3-0. Leipzig iyo Leverkusen, Leipzig ayaa ku badisay 1-0. Frankfurt iyo Union Berlin, Union Berlin ayaa ku badisay 2-0. Dhinaca Faransiiska, Lyon iyo Bordeaux ayaa wada ciyaaray, iyadoo Lyon ay ku badisay 6-1. Sidoo kale PSG iyo Marseille ayaa wada ciyaaray, iyadoo PSG ay ku badisay 2-1.